warar fiidkii hore ay caawo soo baxay ayaa tilmaamay in garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdul Cismaan Aadan Cadde oo maanta ama caawo ay ka soo degeen dhowr diyaaradood oo nooca ciidanka ah kuwaas oo la sheegay inay la socdaan wufud caalami ah oo loo maleynayo inay ka yimaadeen dalka Mareykanka sidoo kale waxaa la socda ciidan ilaala u ah oo isugu jira ciidan hubeysan iyo kuwa dharcada garoonka gudihiisa iyo xarunta xalana ayaa si weyn looga dareemayaa wufuddan fiidkii hore caawa soo gaaray magaalada Muqdisho kana soo degay garoonka Aadan Cadde waxaana la filayaa inay la kulmaan madaxda dowlad goboleedyada qaar iyo kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya weli ma aysan xaqiijin dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedyada in kulan gaara ay xubnahan uu ku dhex mari doono amaba hore loo ogaa laakiin waxaa baraha bulshada internetka aada looga hadlayaa sawiro la sheegay in laga soo qaaday ciidamo ajnabi ah oo garoonka diyaarada ee Muqdisho soo gaaray iyo sidoo kale wufuud caalami ah xubno ka mid ah kuwa ammaanka iyo shaqaalaha habeenka ka shaqeeya ee garoonka diyaarada ee Muqdisho iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa keen u sheegay in garoonka waxa ka soo degay ay ahaayeen dad ajaanib ah oo madax ah oo Muqdisho u soo gaaray xal u helidda muranka doorashada Soomaaliya sidoo kalena ay la socdaan ciidan staff ama ilaala u ah ma jirto faahfaahinta dhaafsiisan oo laga hayo waxaana la sheegayaa muddadii ay degayeen in garoonka dhaqdhaqaaqiisa la xayiray sidoo kale xindaabka xalana goobaha ay ka joogaan ciidamada Soomaaliya oo teendada afisiyon iyo nawaaxigeeda in ciidamadii joogay la qaaday madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa maanta wuxuu BBC u sheegay in ay hareeyeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya xalana oo ay aaminsanaayeen in taa goob ammaana sida ay u sheegeen xubnaha wakiilada caalamka martiqaad loo sameeyey isaga iyo xubnuhu ku yimaadeen ayuu sheegay in qatar amni oo xoog leh ka jirto wuxuu sidoo kale sheegay inuusan ogeyn shir birri ka dhici doona Muqdisho meeshii aan maleynaynay inay aamin tahay oo Amison ay jira ammaankeeda annaga sugayna oo shuuanku nagu yeeray ayaana lagu soo weeraray oo xalay afarta dhinac ciidamo laga dhigay ciidamadaas intii waxaan u fasirannay inay lamid yihiin 19 Februari ka dhacay maa'ida iyo airportka dadkii sidoo mudaaharaadayay lagu qaaday marka kulley dalku wuxuu ku jiraa marxalad adag oo ciidamaysan oo meel walba ciidan la geynayo waxaan rabaa inaa caalamka iyo daasha caalamka iyo bulshada Soomaaliyeed ku cadeeyo inuu dalku khatar ku jiro oo u baahan yahay oo loo baahan yahay in loo istaago waayo madaxweynaha xilkiisa dhamaaday waxaad moodaa in caqligii milatariga waagu wadanka ka tegay ku jiray inuu hadda uu atigaraynayo dalkan haddii ciidamadu dad gaara ay ciidamadu si ciidan gaara ay yeeshaan haddii dalku waa wada ciidamaysan yahay dadkuna wargubaysan yahay khatar amnigana dhici doonta marka waxaan ka digayaa in ciidamada qaranka arrimo siyaasadeed oo gaara loo isticmaalo arrintaas khatar weyn baa ka muuqata shir badmeesha kaga muuqda waxaa ka horreysa horta securityga iyo sida ciidamada Soomaaliya loo maamulo in meel laysla dhigo sharciyada dowladda meel laysla dhigo markaasaa doorasho laga hadlo xilli aada doorasho laga hadlo lama joogo 19 Februari wixii dalka ka dhacay beddel weyn bay dhacday taasna waa mudda dhashay fasaado qaran annagu halkaas ayaa khadkaygu yahay in dalkan aan badbaadino awalna waa ku joognay haddana waa usii joogi doonaa kaalinta ay nagaga aadan tahay inaan dalkan ka tashanata bixinno inay dib ugu noqon wixii qaraara ay soo martay oo kala laabtaha ayaan hadda ka shaqaynaynaa waana rajaynayna inaan ku guulaysano wallaahi dadka soomaalida weydiisay baa raaxayda ma qarsoomo kale hajaar wixii la amray duu fulinayo tiyana waxba ka ka sheegi maayo laakiin ciidanka airportka jooga tan iyo maalintii gacanta dowladnimo ay kusoo noqotay airportka laanta turbataariyada ayaa u joogtay inoo la yaqaana marka gobol banaadir iyo saafik zoon baan hoos geliyay haddii cid walba waa ogtahay waxa dhacay ciidamada xalayni mid walba ogyahay saacad walba waxa ay wax ka qaban baysabeen inay ku fakaraan iyagoo xilkooda dhamaaday inay sameeyaan tallaabooyinka noocaas ayaa muujinaya dadaan doorasho u soconay yihiin haddii dalka meesha u wadaan dadka soomaaliyeed inaan u sheegno waa muhiim warar fiidkii hore caawa soo baxay ayaa tilmaamaya in garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdul Cismaan Aadan Cadde uu maanta ama caawa ay ka soo degeen dhowr diyaaradood oo nooca ciidanka ah kuwaas oo la sheegay inay la socdaan wufud caalami ah oo loo maleynayo inay ka yimaadeen dalka Mareykanka sidoo kale waxaa la socda ciidan ilaala u ah oo isugu jira ciidan hubeysan iyo kuwa dharcada garoonka gudihiisa iyo xarunta xalana ayaa si weyn looga dareemayaa wufuddan fiidkii hore caawa soo gaaray magaalada Muqdisho kana soo degay garoonka Aadan Cadde waxaana la filayaa inay la kulmaan madaxda dowlad goboleedyada qaar iyo kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya weli ma aysan xaqiijin dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedyada in kulan gaara ay xubnahan uu ku dhex mari doono amaba hore loo ogaa laakiin waxaa baraha bulshada internetka aada looga hadlayaa sawiro la sheegay in laga soo qaaday ciidamo ajnabi ah oo garoonka diyaarada ee Muqdisho soo gaaray iyo sidoo kale wufud caalami ah xubno ka mid ah kuwa ammaanka iyo shaqaalaha habeenka ka shaqeeya ee garoonka diyaarada ee Muqdisho iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa keen u sheegay
إن جرون كوحة كسو دقي هايين داد أجانيبة أو مضاح أه أو مقدش أسو قاريحة الوهيلد دمورن كدورشة دا صوماليا سيدو كلانا إلا السعودان عيدان استاف أما إلا لأوا مجد توفافا إنتا داسيسان أو لغاهايو وحنا لشيقيا مددي إدقيين إن جرون كتضغاقي سال حييري سيدو كلاحين دابك حالانا قوباها إكتشوغان عيدة مدى صوماليا أو تندد أفزيون إن واحي إن عيدة مدى يشوغي لقاضي madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa maanta wuxuu BBC u sheegay in ay hareereen ciidamada ka tirsan kuwa dawladda federaalka Soomaaliya xalana oo ay aaminsanaayeen in taa goob amaan ah sida ay u sheegeen xubnaha wakiilada caalamka martiqaad loo sameeyay isaga iyo Xamud Madow ku yimaadeen ayuu sheegay in qatar amni oo xoog leh ka jirto wuxuu sidoo kale sheegay inuu san ogeyn shir birri ka dhici doona Muqdisho meeshii aan maleeyeen inay aamin tahay oo Arison ay jiraan kaada naga suulna oo suulanku lagu yeeray ayaana lagu soo weeraray oo xalay afarta dhinac ciidamo laga dhigay ciidamada intii waxaan u fasirnaa inay nimidii 2019 ka dib ka dhacay maida iyo airport ka dadkii sidoo kale saaraaday lagu qaaday marka kulli dalku wuxuu ku jiraa marxalad adag oo ciidamaysan oo meel walba ciidan la geeynayo ee waxaan rabaa in caalamka iyo dees caalamka iyo bishada Soomaaliya ku cadeeyo in khatar ku jiro oo baahan yahay oo loo baahan yahay in loo istaago waayo madaxweynaha xilkiisa dhamaaday waxaa moodaa in caqligii ministeriga waagu wadanka ka tegay ku jiray inuu hadda uu atigareynayo dalkan haddii ciidamadu dad gaara ay ciidamadu si ciidan gaara ay yeeshaan haddii dalku waa wada ciidamaysan yahay dadkuna wargubaysan yahay khatar amni waana dhici doonta marka waxaan ka digayaa in ciidamada qaranka arrimo siyaasadeed oo gaara loo isticmaalo arrintaas khatar weyn baa ka muuqata shir badnaash kama muuqdo waxaa ka horreysa security-ga iyo sida ciidamada Soomaaliya loo maamulo in meel isla dhigo sharciyada dowladda meel isla dhigo markaas doorasho laga hadlayo xilliyada doorasho laga hadlayo jeego 19kii February wixii dalka ka dhacay dadan weyn bay dhacay taasna waa mid dhashay fasaada qaran annagu halkaas ayaa khadkayagu yahay in dalkan aan badbaadino awalna waa ku joognay haddana waa u sii joogi doonaa kaalinta ay nagaga aadan tahay inaan dalkan ka tirsano ka bixinno inay dib ugu noqon wixii qaraara ay soo martay oo kala laabsaha ayaan hadda ka shaqaynaynaa waana rajaynaynaa inaan ku guuleysano jeeyay dadka waxa jecelad ila wallahi dadka Soomaalida way diisaan raaxada ma qarsoomo kale hajar wixii la amray soo fulinayo tiyana waxba ka ka sheegi maayo laakiin ciidanka airport iyo tan iyo maalanka gacanta dowladnimo ay ku soo noqotay airport laanta turbukaariyada ayaa u joogtay oo la yaqaan marka gobol banaadir iyo saaxiib joon waan hooskii haddii cid walba waa ogtahay waxa dhacay ciidamada xaliyay in nin walba ogyahay saacad walba waxa ay wax ka qaban bay sameeyaan inay ku fakaraan iyagu xilkooda dhamaaday inay sameeyaan tallaabooyinka noocaas ayaa muujinaya sidaan doorasho u socdaan yihiin haddii dalka meesha u wadaan dadka Soomaaliyeed inaan u sheegno waa muhiim warar fiidkii hore caawa soo baxay ayaa tilmaamaya in garoonka diyaaradaha Aadan Cabdul Cismaan Aadan Cadde uu maanta ama caawa ay ka soo degeen dhowr diyaaradood oo nooca ciidanka ah kuwaasoo la sheegay inay la socdaan wufud caalami ah oo loo maleynayo inay ka yimaadeen dalka Mareykanka sidoo kale waxaa la socda ciidan ilaala u ah oo isugu jira ciidan hubaysan iyo kuwa dharcada garoonka gudihiisa iyo xarunta xalana ayaa si weyn looga dareemayaa wufudan fiidkii hore caawa soo gaaray magaalada Muqdisho kana soo degay garoonka Aadan Cadde waxaana la filayaa inay la kulmaan madaxda dowlad goboleedyada qaar iyo kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya weli ma aysan xaqiijin dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedyada in kulan gaar ah ay xubnahan uu ku dhaxmari doono amaba hore loo ogaa laakiin waxaa baraha bulshada internetka aad looga hadlayaa sawirro la sheegay in laga soo qaaday ciidamo ajnabi ah oo garoonka diyaaradaha ee Muqdisho soo gaaray iyo sidoo kale wufuud caalamiya xubna kamid oo kuwa amaanka iyo shaqaalaha habeenka ka shaqeeya ee garoonka diyaaradaha ee Muqdisho iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa keen u sheegay in garoonka waxa ka soo degay ay ahaayeen dad ajaaniba oo madax ah oo Muqdisho u soo gaaray xal u helidda muranka doorashada Soomaaliya sidoo kalena ay la socdaan ciidan staff ama ilaala u ah ma jirto faahfaahinta dhaafsiisan oo laga hayo waxana la sheegayaa muddadii ay degayeen in garoonka dadqaaqiisa la xayiray sidoo kale xindaabka xalana goobaha ay ka joogan ciidamada Soomaaliya oo tendad afisiyon ina waxigeeda in ciidamadii joogay la qaaday madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa maanta wuxuu BBC u sheegay in ay hareereen ciidamada ka tirsan kuwa dawladda federaalka ee Soomaaliya xalana oo ay aaminsanaayeen in taa goob amaan ah sida ay u sheegeen xubnaha wakiilada caalamka martiqaad loo sameeyay isaga iyo Xamud Madow ku yimaadeen ayuu sheegay in qatar amni oo xoog leh ka jirto wuxuu sidoo kale sheegay inuu san ogeyn shir birri ka dhici doona Muqdisho
meeshii aan malaynayna inay aamin tahay oo Amazon ay jira ammaankeeda anaga sugan oo su-aanku nagu yeeray ayaana lagu soo weeraray oo xalay afarta dhinac ciidamo laga dhigay. Ciidamadaas intii waxaan u fasirannay inay nimidii 2019 Februari ka dhacay maa-ida iyo airport-ka dadkii sidoo mutaaharaadayay lagu qaaday. Marka kulli dalku wuxuu ku jiraa marxalad adag oo ciidamaysan oo meel walba ciidan la geynayo. Waxaan rabaa inaan caalamka iyo daasha caalamka iyo bulshada Soomaaliyeed ku cadeeyo inuu dalku khatar ku jiro oo u baahan yahay sababta bixin oo loo baahan yahay in loo istaago, waayo madaxweynaha xilkiisa dhammaaday. Waxaad moodaa in caqligiina la feriya waagu waddanka ka tegay ku jiray inuu hadda uu atigaraynayo dalkan. Haddii ciidamadu dad gaara ay ciidamadu si ciidan gaara ay yeeshaan, haddii dalku waa wada ciidamaysan yahay, dadkuna waa wargubaysan yahay, khatar amni baana dhici doonta. Marka waxaan ka digayaa in ciidamada qaranka arrimo siyaasadeed oo gaara loo isticmaalo. Arrintaas khatar weyn baa ka muuqata, shirbad meesha kama muuqdo. Waxaa ka horreysa securityga iyo sida ciidamada Soomaaliya loo maamulo in meel laysla dhigo, sharciyada dowladda meel laysla dhigo. Markaasaa doorasho laga hadli karo. Xilli hadda doorasho laga hadla lama joogo. 19-kii Februari wixii dalka ka dhacay beddel weyn bay dhacday, taasna waa muddo dhashay fasaado qaran. Annagu halkaas ayaa khadkaygu yahay in dalkan aan badbaadino. Awalna waa ku joognay, haddana waa usii joogi doonaa. Kaalinta ay nagaga aadan tahay inaan dalkan ka fasalata bixino inay dib ugu noqon wixii karaaraa ay soo martay oo kala laabtaha ayaan hadda ka shaqaynaynaa. Waana rajaynaynaa inaan ku guulaysano annaga iyo inta samaha jecladiila. wallaahi dadka soomaalida weydiisid baa raaxay idan ma qarsoomo taley hajaar wixii la amray hadduu fulinayo deana waxba kaasa ka sheegi maayo. Laakiin ciidanka airport-ka jooga tan iyo maalintii gacanta dowladnimo ay kusoo noqotay airport-ka laanta turbakaariyada ayaa u joogtay inoo la yaqaana. Marka gobol banaadir iyo saatkjoon baan hooskii hadda cid walba waa ogtahay waxa dhacay. ciidamada xalayni nin walba waa ogyahay. saacad walba waxa ay wax ka qaban baysaleen inay ku fakaraan iyagu xilkooda dhammaaday inay sameeyaan tallaabooyinka noocaas ayaa muujinaya dadaan doorasho u soconanayihiin. haddii dalka meesha u wadaan dadka soomaaliyeed inaan u sheegno.